عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada qaybtii labaad ee codka saddexaad qaybtan waxaan ku arki doonaa logic and definition logic iyo sidoo kale qeexitaanka casharka koowaad waxaan ku arki doonaa meaning types and purpose of definition macnaha qaybaha iyo sidoo kale ujeedooyinka definitionka ama qeexda iska leedahay the meaning of definition macnaha qeexitaan maxaa la definition lafteeda maxay tahay definition is waxa weeyaan is a technical and structural organization of word waxaa la yidhi waa habaynta erayada ee qaab dhismeed iyo farsameed under or iyo ama baa la yidhi terms dibxaha or phrases ama sidoo ama jumladaha gaagaaban in explaining the meaning of a given term si loogu sharxo baa la yidhi macnaha ama loogu faahfaahiyo macnaha erey dibix gaar for most logicians dadkan cilmiga logic bata intooda badan baa la definitions are intended qeexda waxaa loola jeedaa bay leeyihiin exclusively si gaara to explicate in lagu faahfaahiyo ama lagu sharxo the meaning of words macnaha ereyada hence sidaa daraaddeed we may define definition laftiisa inaan u qeexnaan laga yaabaa as a group of words ereyga definition inaan u qeexnaan laga yaabaa a group of words koox eraya ah that assigns a meaning taasoo baa la yidhi macno siisa ama macno ku sumada to some word erey or group of words ama koox eraya accordingly inagoo haddaba qeexdan u eegaynay every definition consists of two parts definition kasta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood the definiendum and the definitions the definiendum la qeexaha and the definitions iyo qeexayaasha maxay kala yihiin definiendum iyo definitions the definiendum is waxa weeyaan the word waa ereyga or group of words ama waa kooxda erayada that's supposed to be defined ee la qeexayo kooxda ereyga ama kooxda erayada la qeexaya ayaa la yidhahdaa maxay definiendum and the definitions is waxa weeyaan la qeexayaashuna is waxa weeyaan the word ereyga or group of words ama waa koox eraya that does the defining kuwaasoo qabta baa la shaqada ah qeexitaanka for example tusaalahaan in the definition qeexda baa la yidhi tiger means large striped ferocious feline indigenous to the jungles of India and Asia waxaa la yidhi ereyga tiger baa waxaa lagu qeexay ama shabeel macnaheedu waxa weeyaan baa la yidhi waa xayawaan weyn oo liidliid leh oo adag oo xayawaanka qaybta feline la yidhahdo ka tirsan oo sidoo kale kaymaha Hindiya iyo Asia u dhashay ama asalkiisu xagaa yahay haddaba ereyga tiger is the definiendum ereyga tiger baa ah baa la yidhi la qeexaa and everything wax kasta oo after the word means ka dambeeya baa la yidhi ereyga means ereyga means ka dambeeya oo dhanina waxaa weeyaan the definitions qeexayaashii weeyaan the types and the purposes of definition noocyada iyo sidoo kale ujeedooyinka qeexaha there are waxaa jira various kinds noocyo kala duwan of definitions oo qeexaha that are actually used kuwaasoo loo adeegsada in our political life noloshan caadiga based on hadda inoo ku salayna the functions that they actually serve shaqooyinka ay qabtaan baa definitions can be classified into 5 qeexaha waxaan u kala saari karaa 5 qaybood oo kala ah stipulative lexical precising theoretical and persuasive definitions aan aragna baa yidhahdo iyago faahfaahsan aan arag ka koobaad waxaa la yidhaha stipulative definition assigns waxa uu siiyaa baa la meaning macno to a word ereyga for the first time marka horeysa this may involve either coining a new word or giving a new meaning to an old word waxaa la arrinta waxaa laga yaabaa inay ku lug yeelato samaynta erey cusub ama siinta macno erey hore u sii jiray the purpose of stipulative definition ujeedada laga leeyahay stipulative definition is usually badanaa waxaa weeyaan to replace in lagu bedelo a more complex expression oraah aad u ka kamaalin with a simpler one mid fudud in lagu bedelo the need for a stipulative definition baahida loo qabo stipulative definition is waxaa weeyaan is often occasioned by badanaa waxaa keena baa some new phenomenon or development dhacdo ama wax cusub oo soo kordhay for example tusaalahaan the attempt which has been made a few years ago waxaa la yidhi iskudaygii la sameeyey sanada ka hor at a certain zoo to crossbreed tigers beer xayawaan laga sameeyey baa lin si la isugu tarmiyo tigers and lions libaaxa shabeelka iyo libaaxa has been succeeded waxaa la yidhi waa lagu guuleystay because of the genetic similarity of the two species sababta oo isku mid ahaanshaha hidde-sidaha labadan jins that offspring were produced from a male tiger waxaa la yidhi awlaad ayaa waxaa iska dhalay tiger ama shabeel lab ah iyo sidoo kale libaax dhadiga ana sidoo kale libaax muxuu ahaaye lab ah iyo sidoo kale shabeel muxuu ahaa dhadiga ayaa iska dhalay when the offspring were born markay dhalatay baa la yidhi muxuu ahaaye awlaad wixii ay iska dhaleen markuu dhashay it became appropriate to give them names waxaa haboonaatay baa la yidhi in magacii la siiyo of course ilaan waxaan la iska dhalay libaaxna maaha shabeel lama wax isku jira soo ma of course dabcan baa la yidhi the names of magacyada baa la yidhi offspring of male tiger and a female lion waxay iska dhaleen libaax lab ee dhadiga iyo shabeel lab ah
iyo sidoo kale waxa offspringiga iska dhaleen libaax dhadiga iyo shabeel libaax laba iyo shabeel dhadiga could have been used waa la isticmaali karay oo magac in looga dhigo soolaan complex expression kila lahaa waa fudud baa lagu bedeli waa ka soolaan waa complex expression waana hal waxba hal magac wuxuu yahay waxa iska dhaleen labadan xayawaan waxaa la yidhi could have been used oraahdan ayaa la isticmaali karay but laakiin these names were hardly convenient magacyadani laakiin kuma habboon instead the name is Tigon and the Liger were selected meesha kuwa la adeegsan lahaa waxaa la yidhi waxaa la soo xushay oo loo bixiyey labadan magac ee kala Tigon iyo Liger Tigon waxa weeyaan waa ilmaha iska dhaleen libaax lab ah iyo shabeel lab ah baan jeedaa iyo sidoo kale libaax dhadiga oo TIG waxaa laga soo qaatay Tigerkii oo intana libaax qaybsi magaciisa qaybsi ma laga soo qaatay Liger waxa weeyaan libaax lab ah iyo sidoo kale shabeel dhadiga waxa iska dhaleen baa la yidhi isagana Liger loo bixiyey another use for speculative definition isticmaalka waxyaabo kale wax kale loo adeegsado baa la speculative definition waxa weeyaan to set up secret codes sidoo kale baa la yidhi muxuu ahaay afgarashooyinka waxyaabaha la soo afgartay sirta in muxuu ahaay lagu samaystaa iyada sidoo kale loo isticmaalo tusaale ahaan during World War II xilligii lagu jiray baa la dagaalkii labada adduunka Tora eragan saddex jeer lagu celiyay wuxuu ahaa the code name waxa la yidhi wixii ay isku afgaranayeen code namekii ama afgarashadii Admiral Yamamoto transmitted to the war office muxuu ahaay Admiral ninkan taliyaha ciidamada badeed ahaa ee Yamamoto la oranayay uu gudbin jiray baa la yidhi dagaalka xafiiska dagaalka ee Tokyo ku yaal signaling isagoo calaamad uga dhigayo ama ku muujinaya that the Japanese fleet in maraakiibta dagaalka ee Japanku had not been spotted in the hours preceding has not been spotted aan meeshii joogaan weli la ogaanin in the hours preceding the bombing of Pearl Harbor saacadii ka horreeyay baa la yidhi intaan saldhiggii Maraykanka ee meeshay deganaayeen ee Pearl Harbor intaan aynu Japan ku duqeyn Morrison waqtiyadan dhowna baa la yidhi soolaan Operation Desert Storm hawlgalka loo yaqaano hawlgalka la dhaho Operation Desert Storm hawlgalka duufaantii saxaraha was the code name given to the military invasion of Iraq duulaankii Iraq lagu qaaday baa la yidhi magacii loo bixiyay ayuu kaasina ahaa Operation Desert Storm duulaankii duufaantii saxaraha waxay ugu magac dareen Maraykanka iyo xulafadiisu markay weerar ku qaadeen maxaa Iraq lexical definitions qeexda labaad waxa la lexical definition this definition is used qeexda waxa loo isticmaalaa baa to report in lagu tabiyo the meaning macnaha that a word kaasoo ereyga already has in a language oo mar hore ku sii lahaa luqadda macnaha oo ereyga ku sii lahaa in lagu tabiyo loo isticmaalaa kan dictionary definitions are all instances of lexical definition xal qeexaha dictionary-yada ama qaamuusyadu waa nooc ka mid ah maxay lexical definitions because words are frequently used in more than one way maadaama baa la yidhi ereyada loo isticmaalo in ka badan hal qaab lexical definitions waxay leeyihiin further purpose of ujeedo dheeri ah eliminating the ambiguity that would otherwise arise waxaa la yidhi ambiguity-ga soo bixi karta if one of these meanings were to be confused with another haddii macnayaasha uu ereygu iska leeyahay mid kale uu leeyahay ay lagu dhex wareero ambiguity-ga waan soo aragnay waxay qeexda kale saddexaad waxaa la yidhi precising definitions the purpose of precising definitions ujeedada laga leeyahay precising definitions is waxa to reduce in la yareeyo the vagueness of word muxuu ahaa vagueness-ka ereyga aan cadaan la'aanta ereyga oo ereyga inuu la cadeeyaa loo isticmaala qeexda once the vagueness of such words is reduced marka baa la yidhi vagueness-ka ereyadan hoos loo la yareeyo by precising a definition iyadoo la adeegsanayo qeexdan precising in la yidhahdo one can reach a decision ruux wuxuu gaari karaa baa la yidhi go-aan as to the applicability of the word to a specific situation adeegsiga ereyga in xaalad gaara loo adeegsado tusaale ahaan if legislation were ever introduced waxaa la yidhi haddii sharci lasoo saaro taasoo dhigaya to give direct financial assistance in la siiyo taageero maaliyadeed oo toosa to the poor dadka fuqarada a precising definition will have to be supplied waxaa la yidhi qeex precising oo waa in la keeno taasoo caddaynaysa exactly who is poor and who is not yaa ah faqiir yaa ah yaanse ahayn waa in la kala caddeeyo si lacagtaas uu helo taageerada la sheegay haddaba definitionka su'aalahan haddii ereyga faqiir lagu macnayo means having an annual income waxaa la yidhi waa ruux dakhli sanadla oo leh ama dakhliga sanadlaha soo galay uu ka yar yahay $4,000 and a net worth of less than $2,000 iyo sidoo kale hantida saafida ruuxa haystaa inay ka yar tahay $20,000 $20,000 is waxa weeyaan example of precising definition waa tusaale precising definition oo tusaalahan ereyga poor ayaa vagueness-ka laga saaray xaaladda gaarka ee marka loo adeegsan karo ayaa la sheegay qaybta afraadna waxa weeyaan theoretical definitions a theoretical definition assigns waxa uu siyaaba leeyahay meaning macno the word erey by suggesting a theory isagoo soo jeedinaya baa leeyahay aragti
that gives a certain characterization taasoo sabab leh dabeecada gaar ah to the entities jiraalada that the term denotes jiraalada baa la yidhi ama waxyaabaha jira ee hoos imanaya ama hoos galaya tibixda. Such a definition provides a way of viewing or conceiving these entities. Definitionada noocani ama qeexaha noocani waxayna siiyaan baa la yidhi qaab aan u fiirin karo ama u fahmi karo entitieska ama jiraalada that suggests taasoo soo jeedisa deductive consequences waxyaabaha ama cawaaqib ka dhalanaya. Further investigation baaritaan dheeraada experimental or otherwise mid tijaabo haato ha wax kala haato and whatever else would be entitled by the acceptance of a theory governing these entities. waxa kalena baa la yidhi whatever else wixii kalena waxyaabaha kaloo dhanina would be entitled waxay ku xidhnaanayaan baa la yidhi by the acceptance of a theory governing these aqbalida aragtidan muxuu ahaayey entitieskan hagaysa. The definition of the term tusaalahaan baa la yidhi qeexda tibixda heat found in texts dealing with kinetic theory of heat laga hela baa la buugaagta ama qoraalada ku saabsan muxuu ahaayey aragtidan la yidhahdo kinetic theory of heat provides a good example ayaa tusaale fiican u ah theoretical definitionka. tusaalahaan ereyga heat waxaa lagu qeexayaa heat waxaa la leeyahay means macnihiisu waxaa weeyaan the energy associated with the random motion of molecules of a substance. waxaa la yidhi waa tamarta la xidhiidha socodka ay sameeyaan muxuu ahaayey socodka randomka muxuu ahaayey aan dhinac gaar oo soconin ay sameeyaan muxuu ahaayey molecuulada iska leedahay walax. This definition does more than merely assign a meaning to a word. waxaa la yidhi qeexdani waxay qabataa wax ka badan ama shaqada ay qabataa way ka badan tahay keliya inay erey macno siinayso. It provides sidoo kale waxay keenaysaa a way of conceiving the physical phenomena that is heat qaab aan ku fahmi karro baa la yidhi phenomenon duleed ee la yidhaahdo heat. Persuasive definitions. The purpose of persuasive definitions ujeedada laga leeyahay baa la noocan persuasive definition is waxaa weeye to engender a favorable or unfavorable attitude in la abuuro baa la yidhi muxuu ahaa mowqif dhiirigelinaya ama dhiirigelinayo toward what's donated by the definition. waxa ereygan la qeexaha waxyaabaha uu hoos imanaya ama uu keensanaya hoos imanaya. The purpose is accomplished by assigning an emotionally charged or value laden meaning to a word. ujeedadan ah in mowqif dhiirigelinaya ama dhiirigelinayna waxaa lagu gaadhaa baa la yidhi iyadoo la siinayo ereyga macno dareen xambaarsan ama dhan u janjeera while making it appears that the word really has in adoo ka dhigay baa la yidhi in ereygu uu leeyahay macnihii uu ku lahaa luqadda caadiga adoo dhigay qaab ah inuu macnaha ereyga caadiga ku leeyahay laakiin waxaa ku laran muxuu ahaayey dareen baa ereyga uu xambaarsan yahay iyo mowqif buu ka turjumaya. Let us see the following examples. aan eegno tusaalayaasha. labadan tusaale waxay qeexayaan hal erey laakiin waxay u qeexayaan laba qaab oo kala duwan mid kasta mowqif iyo dareen gaar ah xambaarsan yahay. mid koowaad wuxuu leeyahay abortion means ilmaha iska soo tuuridda waxaa weeyaan buu leeyahay the ruthless murdering of innocent human being. xaleen waa dilidda xandarrada ee la dilayo biniaadam aan waxba galabsan. ka labaadna wuxuu ku qeexayaa abortion means wuxuu leeyahay a safe and established surgical procedure whereby a woman is relieved of unwanted burden. wuxuu leeyahay waa hanaan badbaada oo jiro la yaqaano kaasoo buu leeyahay islaanta culayska inay rabin lagaga dulqaado. marka waa hal erey laba qaab oo kala duwan loo qeexay. marka qeexaha noocan ee dareenka iyo mowqifka xambaarsan baa la yidhahdaa persuasive definitions giving their primary objective inagoo siinaba ujeedadooda koowaad influencing the attitudes of the reader oo ah saameynta muxuu ahaayey akhristaha ama mowqifka akhristaha iyo sidoo kale dhegeystaha. Persuasive definitions qeexahan persuasiveka may be used in loo isticmaalo laga yaabaa with considerable effectiveness in political speeches and editorial columns iyagoo saameyn leh ama saameyn la arki kara iyagoo laga yaabaa in loo adeegsado hadallada siyaasadeed iyo sidoo kale qoraalada iyo maqaalada ay tusaalaha warbaahinadoo kala soo daabacaan ayaa loo adeegsadaa.